صدح دورشي يعني تكورات حزبيه هذا توصل كذا ماتوا حركة برلمان كباسكري الكوش غيان موشيغين حدي وقت ولا قبل هذا واحد كلام مراي سليريو موشيغين مركب مركب روح كواجبة إيه وقت يدي لقبته ما يحوله وقت يسهدي لقبله هاي دستور كاش غير كلام مراي شرع ما كيال دور الشذي وين وقلنا سيها ألمين وسكر وربريان بين وقلنا قلنا داروا حكورا يا تلك قوهان يا حارد يسمعته وتشوفه تلك هو النبض وإله المهدي يا تلك أنا بتقول قابر سان لما أنتوا عاقل ككبروا كرهميقا كبروا إسلام تشارك عند قلوا ويو ورسا محاها إذا كدر إذا كيير اللي كويس وشو تشيكم كدر إذا ما هو شاق قابر سان كدر بعد حرق بيتك علم هذا قف كستو وحقر ذي وحقر قيم غاتي نبت قريده نبت قريده هو الشيء قد ما انتين قعنت قوير علينا قوش قالوا كيف قاعدين وحاولوا يصدوا مكاسة نظر نحور تاهي ولي مدد بان العالم ما اعتراف شنين ويتاك دريه آيه نهاية دالك قولها نبت قريده سوهي وإله المهدي يسو تقددك نبت قريده وحن فوق قاعدنا إلا إنه أهنو وإنه مقولنا دل دورتي إنه ديمقراطي قنوه oo xisbiyo badan tartamaan oo cod iyo qof lagu kala baxo waa awood shacabka Soomaaliland oo ammaantii libteedreeyay dibad iyo gudaha oo aynu gaadhnay oo dheeraahay dadka jaararka aynu nahay ee la ixtiraashan yahay waa heer aanu weli bay ku gaarin doorashooyinka maxaynu ka doonaynaa iyo xisbiyo badan iyo dimuqraadiyadda waxaanu ka doonaa inaan ku horumarno waxaan doonaynaa in taleen ku wanaagsanaato waxaan ka doonaynaa in dawladdeenu ku fiicnaato oo dadka shaqo u qabato waxaan ka doonaynaa shicibkeenu in dawladda la shaqeeyo oo mid walba waajibka qaran ku baahan yahay oo ku taageero hay'adaha dawladda waa in la wada isla fahmo maadaama ay inagu cusub tahay xaalada adag oo dagaal iyo colaadada laga soo doogay marka la dimuqraadiyada gala dimuqraadiyada waxa ay hawleyn ugu keentay marka hore fahamkeedu baan ugu adkaaday dadkeena badankeeda mar labaadka doorashooyinkii ayaa waxay naga mareen marba badan wadooyin qalada waa meel doorashooyinka waxaan ka doorinay inaanu doorano dadka aynu isleelahay waa qofka ugu habboon ee xilka qaadi karaay yaa soo xulahay qofka waxaa la yiri yaanu xisbi soo xulin yaanu reer soo xulin yaanu koox soo xulin talada muwaadin kasta gacantiisa ha ku doorto qofku isleeyahay xilka uu qaban kara xilka la doorto dhan taasi waa hore tusaale guud tamaata joogta waa sana doorasho dalku mu degan yahay waa nabad rag badan oon isku aynahay oo kamid ahayna odayaha baarlamaanka in badan ku jiray odayaasha dalka ka mid ah oo shalay midaa ka hadlayay halkii uu wax dhigay aniga ma saxsanayn gabayaashii horaa odhan jiray dalka markay nin tixraacayaan hebelow gabay wuu kaa qandado wuu kaa qaloocsanay waxaan leeyahay saaxiibkay doodaadi shalay kaa qaloocsan taadina ma ahay waayarniwaadina ma ahay waayo waxaad taadaalis dalka inay baraay ka taagan tahay inuu duwaayo inaa la garanayn isagoo tariyo oo waayo doorashadu waxay taagan xisbiyada waxaa ku dhamaantay madaxweynaha waxaa ku dhamaantay gowtida qeyr looma hayo waa loo yaabaa way dunaysaa aragtidaasi waa tirajo la-aanta waxaad adigu war og tahay oon anna ogahay oo shicibkuna og yahay oo caalamku og yahay dal aan nabad ahayn ooaan isku kalsoonayn oon hay-adu shaqeynin doorasho ma galo ee uu isjirjiira markaa doorasho aynu galo iyo dalka waalan saaxib isma qabtaan dalku uu degay doorashona uu galaya habkii loo dayay habraacyadeedii sharciyadeedii iyo hay-adihii doorashada qabanayna u way dhan yihiin waa kow intaasoo doorasho waan u baahna say kula horeeya waxay kula horeeyaan sida sharcigu ugaayo sanad iyo in ka badan waxaynu ka hadlaynaa doorashada doorashada hala qabta doorashooyinka waa la qabanaya
sida ay u kala leeyihiin doorashada iyo sida uu wakal horumarinayana waxa uu u dooranay hay-adu axsaabta 17 mar hal afraad leeyahay waxa uu dooranay oo waxa saaray hay-adda diiwaangelinta axsaabta qaranka iyo ururada baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo kuwa muxaafadkaaba waxaanu ku heshiinay inaanu dhisno hay-adda diiwaangelinta ururada siyaasiga ah iyo xisbiyada qaranka oo inoo maamulaya doorashadii ururada iyo xisbiyada guddiga magacaabay baarlamaanka u cidiyay baarlamaankuna axsaabta lagu koobay xisbiga ururada siyaasadiisa iyo suudooda baarlamaanku maraya waxaanu dooranay hay-addii doorashooyinka oo u garqaadaysa garsoorayadu ah xisbiga tartami doona iyo madaxweynaha ku-xigeenka tartami doona oo ah hay-addii doorashooyinka qaranka iyadana xukuumad mucaarid muxaafid qoraasha cidiisa uuna ku heshiino iyadana warmisna cidda qura ka hadli karta goor maa xisbi hawshaa la qabanaya waa looda hay-ada soo sharci ku siiyey kooxa madaxweynu ma faragelin karo xukuumaddu ma faragelin karto xisbi mucaarid ma faragelin karo ku muxaafidiin ma faragelin karo golayaashay soo dhaafeenna hawsha u yimadeen ma faragelin karaana waa lagu dhowraya waxaa loo sameeyey xeer adag adag madax banaanidoodana keena marka waxaan leeyahay oo haddii aynu intaa ku heshiisahay inaanu intaa dhisano wadada aynu marayno ragga waaye aragga ah ee aada arrinta u yaqaana ee marka tallaabadii ay ururaasi qaadaanba ka qaylinaya ama institutionada dowladda hawlaha ay qaabilsan yihiin dee wa kuwa qandooda waa qarad adaa waxa ka soo dhisay hay-adahan heshiis baynu ka nahay inaad ka daba qaylisa maha weliba ragga la bidaayo waaye aragnimada ee odayaal 17 sana baarlamaanka soo fadhiyeen inay dadka waqalada oo niyajaba oo aan jirin u sheegaan dee waa qarad waan kaga arag doonahay waxa weye dalku waa nabad abaarta way naga jabtay ilaa heer dadku waa isu niyadsan yahay doorashadii waynu gelaynaa siday hay-aduhu nagu soo kala horumariyaan baynu u gelaynaa waxaa timi doorashooyinku haddii ay qabsoomi waayaan saddex doorasho yaalla ta koowaad ee xisbiyada haddii toosan ka dhammaato xeerka baarlamaanku baaskareeyey ee ay ku shaqeeyaan muu sheegin haddii waqtigooda la qaban waayo halkaa loo marayo sidaa la yeelayo muu sheegin marka qaranka waxaa ku waajiba in waqtigeedii la qabto waayo taxraac kara male qeyb kale oo hadday qabsoomi waayaan maxaa la yeelaa ilaa hadda ma hayno in ku cusub loo sameeyey mooyaan marka anku waxaanu ku egnahay waqtigooda la qabanaya madaxweynaha waqtigiisa haddii la qaban waayo distoorkaa shagaalka loo marayo sharci baa ka yaala sharci ciddii uu siibaa ka talinaysa saddex guursiga marka waqtiga ulimka dhammaado xaggee loo marayaa waa taala horaa xal loogu xalay 2006 dhacday madaxweyne markaa joogay qaar riyaal u ahaa wuxuu u qoray tafsiir maxaa la yeelayaa maxkamadda qaran maxkamadda sare ee distoriga isla markaa waxaan kusoo koobayaa dimuqraadiyaddu waxay noo tarto inaan ku celloobin iyo inaan isku nicin hadday colaad noo keento waxaan leeyahay aynu u bedelno inaan horo u marro aynaan ku celloobin aynu qabaail kaga baxno xisbiga wada gallo urura kala gallo dadku say isku arreeyin ay isu raacaan waa tallaabada naga baahnay adduunkan qaateen horo ugu maray waxaa leeyahay doorashooyinka inaan ku celloobin haddii maalinta kamijogo de britain iska asnoolaya waa la duwaya dee dalkii maxaa loo arkaya somaliland doorasho dimuqraadiya siyaasaa laakiin waa laga baqayaa mar waa ay qoon ku jirtaba kayradeeda buuqa subax galay soo idaacadda dee qarankay hoos dhumaysaa karaamadii qarankay hoos dhumaysaa kalsoonidii dadka hore iyo hoos dhumaysaa maanta waxaan leeyahay balaayo aynu cid marinayna ma hayso waxa hubaala oon wada ognahay cirshiida in dusheeda dahab aan laqodi laga baaro oo laga helo oo sanadkii u dambeeyay ilaa 250 kilo laga dhoofiyey shalay ceel biyo laqodayo shidaal baa kasoo booday toban meelba loo doonin raad wanaagsan oo shidaal baa kasoo baxay
تركن عديس تبدي رواه هوار نجبدي لكن محايم نعاك بيارك الرا إنه وارد اسمه هذا الدولة إنه هو ديمقراطية إيه هنانك الدولة جينا عمر راسين بتجري أو البحر أو أي نان مرك إنه كان بيجينا يعني فوشك محل أولوها يدرسه أرو قرن ما يجري أو ما دون جياب إيش فروع الدولة إيه نستوشيك لو هو جاسم أو سياسيين تو هو جاسمان إيه دتك dadku ay dhageysanayaan ayaa ixtiraam ka wada si caalamka wax kula qabsanaya traafka marka aad si traafsan u traafaya oo ku qadariyo halka inaad tahay ummad isku kalsoon dowlad islaaysan wada af socota intaas ayaa soo jeedina dhamaantu waa maatantii wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland